السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة وناكسن، جمعة كريم مالين وناكسن. انت مالين تجوكت انت مالين تجوكت سنة هبين وناكسن. أدبا يدي السلام يوم مدى الصوماليد ملكس تجوكت ما مالين جمعة عن في ليا انتي مالين تجوكت ناس كود يارن يسان جمعيه وصغالي طبنك بشت الضباط سنة دلوقتي يسغالي طبنك مالين جمعة ملكس تجوكت ما هيدا لاي جمعة وناكسن سور وادا أدب يدي السلام يا سحبت مركز سور جوكتان ومدى الصوماليات استعال وناك جعل خير كبادن سيادي أدب يدي السلامي سكر الله بيدي السلامي أدب يدي جعل أهلمتي صومالي نمدا بناء ذي نمدا الحريستا وناك كان أدي نكو جعل هاي ولكن وري محمد بارود حسين حريها قفتي الداب فانت ساحب بدا كنا هاي بيج كان اما براها بلشادة رونتي اد بايدي سلامي حان رباينا هالكني كما هاد علي بودهان ولكن احترام كينا يسيدات هالك ساحب بدا كنا هاي اسحاب بدا بدر باقتك سوق شاد بايدي سلامي اسد محمد حسين حنان هبي حاجي شيخ أمير عثمان مروة خطرة حسين مدرقة ومروة خطرة حسن كلثوم أحمد يدد كلف ربضا أدبي دي سلامي أنت أونلاين كأيو ماركت أنت هاد إي تشيت مع صوص الشركة دي صاحب كي ميت كم يدد كجلياش أو إي تشيت ياشي الشركة دي ماركينك صاحب كينها ولا ليال ما انتو حن ربا ان هلك ان كلو ده غارين ادي اد مهمه فرحت جلستي انا تشعلستي ان ان ايدين لو ده ابو ما دام انا فرحت جلستي وح وانا اكسنا اي تهي ايدين كان اد كالين وين يقيب وين كل يديهين اسلام اركانا ارن ارن اد وانا اكسن وفرحت بدن وشخصيا فرحت جلستي أرين تاسو أه رنتي أرين عن فيلا يو إنتو هناك تجعل كقيب قادتي أوك كور قب تمر كورونا عرقتني أدو فرحيسو آدي أدب المركة إدين سو دوين يا بر صاحب بر فيق أدب نادير نخو سلام نخو سو دوين نخو سلام سلام توكا قاد أدي دو دوما سنت هاي لفت دبركة وتهيبو لفت دبركة وتهيبو بالشدة الصومالية لفت دبر بعضينا تهيب دو دوما سنت صاحب qof kasta oo Soomaaliyeed aad baan u soo dhaweynay walaalayaal arinta aan rabo inaan halka idin ka sheego waa idin sheegayaa laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koobaad mararka qaar fursad badan isku ma helaynin ummada Soomaaliyeed in xariista badan ee rag iyo dumar isugu jira ee wiilal gabdho duq iyo doonba leh ee marar badan ka qayb qaadatay gacan weyn ka geysatay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaba xanuunada kala duwan baahiyaha وريان كامن نافدا دتك كلا دوون اي دباتي سنه كو دقن حريها قحوتي انت بدل نصوب بندغو اي برها بلشده كو صوب بندغو دد بدل ما كغيب غاتي اي دعنا دون كلا جوغا رجا دومر باي سوو جرا او ان رونتي ان لس اقونن او هلكا اسكو براني مدة سغال سنه سوو دا شقينيني او غار غار هان دتك دباتي سن هلكا كو صوب بندغو دتك قيب غادني اعداد بو مسنتين الى سبحانه وتعالى اجري حسناته يكسيو ارد ما انت سيدا كارك ايسو جيدت وحي تاي todobiyo tobankii bishan soo dhaafnay ee June waxaan soo bandhignay abaan baraha bulshada ku soo bandhigay oo idinkana runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad adoo qiroteen maalin waliba isniin ahayd waxaan soo bandhigay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abshiro Xasan Maxamed ويداس وقبل فتح عبد الله عبدي اي حنو سنت هاي سنت ميديك تاع لغا هايو قبل اي سن وحده قاله اي وح اسبتال لو جاي سنو هينين ويداس او اوينيس ميراديس ال ماينس ام برابل شرك سو بندني اسلام اركانا عطشي دابا احسن او ديرن او ادي ادن قشاوله ايدو المو at u jeeda wadadana soo qireysan baraha bulshada ku soo bandhignay falilahi alhamdu waxaan filay 17 kii bishii hore iyo maanta markii la fiiriyo waxa laga joogaa
بيل يوحكي الأسبوع فلله الحمد وركب فرحات ده لأن جبرد أسمان تيدين كود وحوي جبرد أسبوع على سودا في نيروبي جيني اسبيتال بانو قاد نوحي جوك تحريها فحوتي رداب قارهان حرادة إفو استال بان جيني استال بالو قادي فلله الحمد جبردي وحامر كور لغو دي إن قلين لغو سمايو سنت لغا قالو وحيابا بضان أي مرتو لكن باريتانك أهري المريه oo isbitaalka afka khan ee magaalada Nairobi la geeyay oo runtii isbitaal aad heerkiis u sarreeya waxay caddeeyeen in xanuunkeedu uu yahay xanuunka neerfaha isbitaal kale u direen isbitaal kale way caddeeyeen inuu yahay midka neerfaha ee xanuun neerfaha u yahay waxa uu sii weyn u sanahayn isla markaana daliig ama duugis iyo daawooyin loo qoray haddana ku socota muddo صدح أسبوع الدواء سوى استعمال سالسيي كدبنا دليجنا والوضع حافظ أسليب الوجود دليجة هي ملوجود ماركتي الوجود مساجين يا جبدة أدو في عنتها حافظ أسليب جوكتا 12 ستريت هذه أدو في عنتها هو يدد بلد جوكتي ولا الكيد حالة دهير أدو سكوب الدلي كبدي وي عف ما دي داوينتي يوم ماركتي تعالستين ولي ويكسعتا هذا بقى بداسي يا هر هر كجرسي الله سبحانه وتعالى كسوكو إذن كجرسي ومدى الصوماليات هذه داون هي قف أركض ولا مقارك من قف كسو الصوماليات كقريب غاتر هون تيوحان ربعين عن سكة للعب وهم هاد عليو سيد قد إنه له كبرة كبرة سير هر كو حيلين لعكو لو أفر مليون أو لعكت الدلك كينيا ونا دجانتا أفرتم كون أو دولار أيه هلين ولعك هون تي ما أنت جبدة عفمات كده sidii la moodahay ma noqonin lacag badan kuma baxayso waa lacag reerka ay ku shaqeysan karaan waa lacag nolosha wax ka bedeli karta waa lacag gabadha ay ku caafimaadayso waa lacag runtii wax badan ka bedelaysa nolosha reerkaas gabadhi iyo hooyada aad bay u faraxsan yihiin shalay oo ilmeen yihiin laakiin maanta farxad badan baa ka muuqata abaalkaasi alle ka soo koo walaalayaal idinka iskale idinka ka soo jawaabay dad badan oo soomaaliyeed oo arrintan ka danqaday baa jira oo aad iyo aad iyo aad runtii uga dhiidhiyey marka waxaan leenahay walaalayaal aad iyo aad u mahadsantii wax kasta oo la isku dayna wuxuu leeyahay mira dhalkaasi marka waad ku mahadsantihiin sidaad u caawiseen gabadhaasi iyo dadka ku horreeyay waxyaabaha kale tii ayadana soo jiidashada leh hadda isbuucan ugu dambeeyay aan la kulmay waxa weeye oo runtii aadka ii xanuujiyay aan isdhihi karo in aan ka jawaabno iyada lafteeda way wanaagsan tahay qaarkiina hadda aad ka soo jawaabteen oo waxyaabihii ugu dambeeyay ah lagana yaabo in qaarkiina aad aragteen kuwa kalena ay arki doonaan insha allahu waxa weeye walaalayaal laba maalin ka hor waxaan la kulmay abba soomaaliyeed oo lagu magacaabo cabdulaahi xasan cabdi abahan soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay xerada qaxootiga ee dhagaxley oo kamida isla xeryaha qaxootiga ee dhadhaab dalka kenya abahan reerkiisa wuxuu ka kooban yahay caruurtiisu waa 10 iyo asaga iyo xaaskiisa waa 12 markii labada waalid lagu daro arrinta mucjisada leh aan reerkan ka muuqato waxay tahay 10 caruur oo u dhalay 6 kamida waa indhoole indhama qabaan wax ma arkaan aragga ayna fakiyeen aabbahana isaga laftiisa aragga ayuu nafakiyey celcelis ahaan reerka oo 12 ka kooban 7 kamida oo aabuhu ku jiro waa naafo curadkiisi iyo kuciyeenkiisi iyo kusixiyeenkiisi ilaa iyo 3 cunuga ugu weynaa iyo 2 kasii yaryar iyo mid weliba asagana yar 6 cunug waa naafo aabihi waa naafo reerku waa reer aad iyo aad u tabar yar waa reer ay dhibaato badan oo dhanka bini-aadnimada ka muuqato guri ma haystaan gogol ma haystaan macaluul gaajo iyo dacdarro badan baa ka muuqato inkastoo intiina aragtay aabahan uu yahay aabba aad qaneeca iyo iimaan badan iyo maaragtay samir uu ka muuqdo oo alla subxaana watacaala waxyaabuu ku intixaamaya aad uu ugu samirsan yahay haddana waxaa ka muuqda duruuf aad u daran caruurta waxay dhigtaan iskuul gaar ahaan kuwa waaweyn waa iskuulka sare weliba 3 kamida 2 gabdhood iyo wiil waxay dhigtaan fasalka 4aad عندها فصل كسدحات هي فصل كلابات إيه سكول كسرة وعدد أنا وحب أركين
waxay ka soo lugeeyaan oo iskuulka u soo aadaan masaafo u jirta 5 kiiloomitir xaafadooda iyo iskuulka inta isku jiraan. Qaybta ugu dambeysa xerada ay ku nool yihiin ee darafta u shisheysa ay kaga nool yihiin iskuulkuna wuxuu ku yaalaa darafta kale xerada 5 kiiloomitir bay u sii lugayaan. Waxaa laga yaabaa inaad is weydiiso waa indhoole wax ma arkaan baad tiri iskuul bay aadaan 5 kiiloomitir sidee u lugayaan gaari ma raacaan. Gabar iyaga la dhalatay oo galaaska 7aad ee iskuulka dhigatay ayaa subaxdii soo kalihisa gacanta soo qabataa saddexdoodii oo gacmaha ishaysta bay mid ka mid a gacanta qabataa si u wado iskuulka geysa. Hadhow markay iyada iskuulka kasoo rawaxdo galabtiina iyada haddana soo wada. Waxaa intaas usii dheer heerkan dhibaato kale oo sidaan sheegay gaajada ay kamid tahay oo macaluusha kamid tahay oo guri la-aantii ay kamid tahay ba ka muuqda. Waa reer aad marka horeba u tabar yaraa, 6 cunug iyo aabahoodba 7daas qof indha la-aanta waa ay ku dhasheen. Waa wax rabbaani ah oo wax alla subxaana wa tacaala uu ku imtixaamayo. Marka wax cusub muxuu, waxa cusub waxaa weeye dhibka reerka haysta oo ah dacdarada iyo macluusha ka muuqata inaan garab ka siino. Walaalayaal, mar kale jimco wanaagsan, maalin wanaagsan inta maalintay joogto u tahay, intay habeenku u tahayna waxaa leynaa habeen iyo hurdo iyo subax wanaagsan qaarkiin, waqtiyo kala duwan iyo wadamo kala duwan baad joogtaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed si kalyalaaba, si wanaagsan, si ixtiraam iyo xushmad leh ayaan idiin salaamahaya. Shaqsiyana haddii qof Soomaaliyeed, haddiiba qof Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee qof abaal u gasho, anigaad abaal ii gasheen sababtoo ah idinkoonay aqoonin garanaynin waxyaabahay Soomaalidu xeerisay ahee reer qansax iyo qabiil iyo koox iyo maamul goboleed iyo qaraabo iyo waxyaabo ahay Soomaalidu dhiiggeeda la socday caanka ku tahay, idinkoona midna ii xeerinaynin, midna aan cuskanaynin, midkoodna aan xeerinaynin. Waxaad aaminteen marar badan laga soo bilaabo sanadii 2011-kii muddo ku dhawaad 9 sano muqaaladan soo dhigo, dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee cabashadooda iyo baahidooda iyo tabashooyinkoodan soo gudbiyo, ayaad aamintaan? Waad ixtiraamteen? Waad xushmayseen? Sababtoo qofka hadduu ku aamino waxa weeye wuxuu ku siiyey, wuxuu ku hibeeyey, wuxuu kaa dhigay qof run sheegaya, wuxuu kaa dhigay qof wanaagsan, wuxuu kaa dhigay qof aamin ah. Marka waxaan rabaa abaalkaasi aad ii gasheen oo runtii aan ereyo maalmo, saacado iyo maaragtay muuqaal ugu soo koobi karin inaan idinkaga mahad celiyo. Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ay ka siiyo dadka Soomaaliyeed soo caawinaysaan. Waxaa jira mararka qaar dad fara ku tirisa marka loo eego inta wanaagga jecel oo aniga iniyo jebisa, idinkana tashuush iyo shaki iyo waxyaaba aan jirin idinku abuuro. Waxaan hore loo yiri weelka maran uu ka dhawaaqiyo qaylo dheer iyo weelasha kaleeto. Marka qofka waxtarka yar, wax mataraha ah, wuu ka xagasho iyo fanfanasho iyo daandaansi badan yahay qofka waxtara. Marka wax matarayaasha faraha badan ee anaga naga dhashay, idinka idin dhibe, aniga idhibe, luuq igala soo hadla, idinka luuq idin kala hadla, tashuushu idinku fura, waxaan leeyahay anaga jala loo siinin, shaki, xulufeysi, xumaan, dadka oo la isku diro, balaayada iyo baaska laga shaqeeyo, wax xun oo la sheego, waxaan filayaa waan aragnay miraha ay leedahay. Muddo 30 sano ayaan qaawanahay, 30 sano aan qaawanahay, inagoo qaawan aan adduunka dhex socona. Qaawanidu haddaa u taqaano idigoo dharka iska dhigay, haddii sharaftaadii, cisigaadii, dalkaagii, jiritaankaagii uu mugdi gala siduu doonaa u galo, waxa weye waxaa tahay qof qaawan oo aan haddana dareensanin inuu qaawiyo. Marka waxaana qaawiyey
sharaftii aan lahayn iyo isigii iyo ciridigeenina dhulka ku jiiday waxa weeye, ana amir wa anta amir, anaa talin adiga ma talinaysa. Waxa weeye inta badan qabiil baa naga qaalib noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa meeshuu qabiilku noogu jiro iyo heerku uu noo gaarsiisan yahay diinta allaha noo geliyo, kalsoonidii iyo isku duubnaanta iyo midnimada allaha noo geliyo. Waxyaabaha dadka aan diinta lahayn ama deriska nala ah ama xitaa gaalada ah oo annaga aan ka wanaagsanahay isweydiinaya waxa weeye waa dad isku diin ah, isku dal ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku dhiig ah, ilma adeer, ilma abti, ilma hooyo, ilma awo, macnaha aan meel u kala bixin. Soomaalidu qofka u fog haddaad maanta isku abtirsataan meel baa iskaga soo dhacaysa. Marka innagoo intaa isku ah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaambiday in aan ku mashquulo reeq mansax, kan baa cad, kan baa madow, waxyaabo aan macquul ahayn. Runtii waa nasiib darro, waana ficilada shaydaanka. Allah subxaanahu wa tacaala hana fahansiyaan lahay. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan fariin halkan uga diro haddii doonaha igu mashquulaan, laakiin waa mid gudan mid aan diray dadka baraha bulshada oo Facebook haddaan ka wada hadlayno uu ka mid yahay soo gala ee dadka ku aflagaadeeya, ku caaya, ku sharaf dila, ku fanfanta madaxda dadka sharafta leh, culimada, aqoonyahaniinta, gabdhaha Soomaaliyeed, dad waxaa jira barisamaadka, waxaa jira dad la dhaho Birmageedo, maaqaana Birmageedo hadda meel inaga aaday, weli dadku way jiraan, laakiin sariigashadii laga sariigan jiray ayaa hadda naga tagtaan filaya. Birmageedo sida u garanaysa waxaa lahaa dadka xitaa markii goobaha dagaalka iyo colaadda la isugu imaado oo ama la qabto ama ay soo gacan galaan waa la badbaadin jiray. Dadka Birmageedo waxaa ka mid a dumarka, waxaa ka mid a caruurta, waxaa ka mid a culimo diinka, waxaa ka mid a dadka hogaamiyaasha dhaqanka ah, waxaa ka mid a dadka afmaalka ama abwaaniinta ahadan, dadka indhaha bulshada. Dadkaasi waxaa la dhihi jiray dad Birmageeda lalah, dad laga xishooday noqon jireen. Hadda waxaa dhacday in Birmageeda ridda laga galahayay oo ah dumarka inaan baraha bulshada ku cayno, in aan baraha bulshada ku aflagaatay, in aysan cidna ka xishoonin, iska daa cid ka xishoota inaysan cidna u doodin. Dumarka laftoodu way sidoo ma dhowro, iyada laftooda qaar badan oo gabay dhacaa jira, laakiin waxaa laahay weli waxay mudan yihiin in aan lagu kalax tegin. Wayna dhaleen, way noo dhexeen, waynala dhasheen, waa lafti kela maaragtay lafta dhabarka waay. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo baraha bulshada soo gala, baraha bulshada ka sheekeeya, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa intaad qabiil ku kicinayso, koox ku kicinayso, balaayiyo baas ku sheegayso, khayr ku sheeg, wadajirka uga shaqee, nabadgelyada uga shaqee, war tusaale ka soo qaado. Gabadhii shalay dhowr isbuuc ka hor uyneysay maanta hantii la waay, way caafimaad 4 milyan oo lacagta Kenya, 40,000 oo dollar iyo ku heshay baraha bulshada. Qaar baa 50 milyan hela ama 50,000 oo dollar hela, qaar baa 100,000 oo dollar hela. Waa baraha bulshada aad qofka ku caynayso waxa dadka lagu caawinayo, dadka kasoo jawaabaya. Waxaad kale ogaadaa intaad xumaan sheegayso, balaayi baas ka sheekeynayso, sumcadaada, aakharadaada iyo adduunkaada hoos bay usii dhacaysa. Sharaf kuma yeelinaysa, taageero kuma yeelinaysa. Hadday reeq ansax ku taageeraan, haddaad maaragtay dad gaara aad kaga raadinayso cird iyo sharaf, hadday kuwaas iyaga laftooda waqti bay leeyihiin, danaha ilaahay markay kaa gaaraan iyaga laftooda way ku tuurayaan. Waxaan marka rabaa mar kale inaan aan dhaho gaar ahaan bahda saxaafadda iyaga laftooda mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye in aan bulshadeena waxa khayr kale u sheegno, waxa wanaagsan u sheegno. Haddii maamul goboleed iyo dowlad ishaystaan, waa in aanan annaga midkoodna la safanin. Haddii laba siyaasi ishaystaan, waa inaanan midkoodna shaatigiisa gelin, sababtoo ah saxaafaddu tiirarkeeda waxaa ka mid a dhexdhexaadnimo, cadaalad,
isku dheelitirnaan ruur sheegis baa ayaa ka mid a tiirarka saxaafadda ay wada taqaanaan. Marka intu waa intaa waa inaan dhowrno waxyaabaha ilduufka ah ama hilmaanka ah ama ee siyaasiyiinta iyo madaxda sare iyo xitaa culimmadiinka iyo bulshada ka dhexdhaca qaladaadka ah yaana boonboonin. Haddaan boonboonina wax faa'iido ku jira ma jirto. Dad baa sii kala fogeynaynaa, cuqdad baa dad kusii beermaysa, taageeraad ku weynaysaa. Ee amnigaada khalkhal galaya, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kilib aada u yaraa laakiin miisaan culus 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 lahaa oo dadkii ka faa'iidaysta aniga aan ku jiray oo nin saxafiya oo runtii aqoon guud mooyaen mid gaar aan u lahayn uu soo dhigay isbuuci lasoo dhaafay oo ah ninka wariyaha ee hadda BBC usoo shaqeyn jiray haddana ka tirsan TV-ga Universal Ayaanle Cabdi, wuxuu ahaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Cawd uu ahaa uu dhahay uu ku hafay ra-iisul wasaarehu wuxuu Muqdisho ka maqan yahay muddo 12 bari, halka u dhiilaa u dhahay ra-iisul wasaarehu wuxuu dalka ka maqan yahay muddo 12 bari, waana xilliga ugu dheeraa uu ra-iisul wasaarehu dalka ka maqnaado. Intuu dhihi uu ku hafay waa ognahay, ma og shaki nagama jiro in wasiirka arrimaha dibadda uu og yahay meesha uu ra-iisul wasaarehu jira, isagaaba sheegay. Laakiin dhuusamareeb oo galguduud ah ayaa wuxuu ku hafay dalka dibadiisa. Waa hadal uu wasiirku hafay. Waxaad dhihi kartaa wasiirka hafay, wasiirka hadalkiisa kaga dhacay, ama waa iska dhaafi karta, wax macno samaynaysa ma laha. Ayaanle wuxuu soo qaatay micnaha hadalka ku jira iyo buunbuunintiisa micno la-aanta ku jirto. Wuxuu kaloo soo qaatay qiso hadda ka hor uu warbixin ka sameeyey madaxweyne hore Cabdulaahi Yuusuf oo isaga uusan markaa hadda casharka iyo takhasuska uu leeyahay uu ka qaatay uusan waaga ka qaadanay, laakiin uu dib ka shallaay. Waa 10 ama 15 sano ka hor xilliga uu ereygaas u dhahay wariyahaas uu hadduu ka shallaynahay. Annaga maanta meeqa erey baan qaladnaa? Meeqa erey baan aan ku sibirruxoonaa? Meeqa ayaan raadinaa qaladaadka madaxda iyo mas-uuliyiinta? Warintaa qaladaadka madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka jagooyinka bulshada u hay raadinayso ku mashquulayso waqtiga badan ku bixinayso doorkii iyo kaalintii adiga waddanka iyo dalka iyo dadka kaa saarna dalka iyo dadka kaa saarna mas-uuliyaddii ku saarnayd adiga dadkiisa, saxafi ahow, culimo ahow, aqoonyahan ahow, siyaasi ahow, ganacsada ahow, intaad aniga igu mashquulayso mas-uuliyad adiga ku saarnayd ahow, intaan adiga ku mashquulay tii aan isaarnayd ahow. Ani waxaan leeyahay si guud ummadda Soomaaliyeed hal cillad baana haysata, ciladaas oo aniga aan ka mid ahay. Ciladan haysata waxay tahay qof kasta oo hadlay wuxuu dhihi sida hadla yeelo, aan yeela ma jiro. Haddaa ani dhaho sidaa yeela, oo adiga dhaho sidaa yeela, oo gabadha ay dhaho sidaa yeela, oo Nuur u dhaho sidaa yeela, oo Cabdi u dhaho sidaa yeela, dadka wax loo sheegayaa waay. Macnaha mas-uuliyadda aniga waa iska saara, adiga waa iska saarta. Waa inaan dhahno sidaa aan yeelo, sheekhu waa inuu dhaho allaan ka baqno, madaxweynuhu waa inuu dhaho dalka aan dhisano, ra-iisul wasaarehu waa inuu dhaho nabad aan ka shaqeyno, madaxweynaha gobolka waa inuu dhaho midnimad aan ka shaqeyno. Waa in mas-uuliyadda aysan cidna iska saarin, mas-uuliyadda waa wada leena. Haddii qof kasta uu qofka kale ku riixo, dee mas-uuliyad meel cilaa ma taallo. Marka waxaan leeyahay taasna Allah subxaana wa tacaala hana fahansi, waa iska waana guud, cidna uma dan lihi, cidna kuma godno, waa iska waana guud. Waxaan leeyahay marka muuqaalkan sababta koowaad usoo galay iyadoo tahay maalin jumca waxa weeye inaan idin sheego halka uu marahayo xaaladii walaasheen Soomaaliyeed ee Fadxii Cabdulaahi Cabdi, gabadhii xanuunsanayd ee 17-kii bishii hore ee Juun soo bandhigay hooyadeed oo oyneysa, Abshiro Xasan Maxamed oo ilmeynayso, oo aad u ilmeynayso, aad baraha bulshada ku aragteen in xaaladeeda isbedeshay, xaaladeeda aad u fiican tahay, ay caafimaaday, lacagtaas ilaa iyo $40,000 ay heshay. Waxaan rabaa inaan si aad ugu mahadceliyo walaashay
ama bejka gabadha maamusha bejka Somali Forgotten Somali Forgotten Mine oo ah GoFundMe oo ay maamusha walaashin Cali Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo gaar ahaan waddanka Mareykanka joogta. Dad badan oo Soomaaliyeed bejkaas runtu kusoo caawiyey dadka, kasoo jawaabay oo shirkado kala duwan kusoo diray dahabshiil ka mid tahay. Marka waxaan rabaa si gaar ah isu guud baan ugu mahadceliyay qof kasta Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaatay caawinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabadhaasi ugu dambeysay. Haddana waxay idiin sheegeen uu taagan yahay kiiska aabaha Soomaaliyeed ee 7 qof ee reerkiisa ka mid oo asagu ka mid yahay ay indhaha naafka yihiin oo ay dhoola yihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Inta maalinta gaar ahaan Afrika joogta waxaan filayaa inay Jumcada isku diyaarinayso aniga aan ka mid ah insha allahu. Waan jeclahay, Allah idin barakeeyo, Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena kii adduunya kii aakhira Allah dhaafo, waalidkeen dembigiisa Allah dhaafo, Ilaah subxaana wa tacaalana xaq hana fahansiyo, Soomaali Allah mideeyo, Ilaah subxaana wa tacaala dalkii aan lahayn oo haddaba aan leenahay sharaftiisii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo wanaagii Allah noo soo celiyo. Aad baa idiin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.